بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبناها قلها وزيرها حبناها قدها أباراها يرقرني ورباهين تنتبه وحن ذكو السلام يا سلام تنسلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي عادة إنو أهيد أما قدها أباراها يرقرن قدها تاكلين تاباراها يرقرن ويقى بصدح جير كل ما سيهو كلا ورقاتان حالة دا يدروفها كل بچري يكو سوكر نوضنك ساكا وحال كان شروع سقو يمد gudiga baara heer qaran oo ka koobnaa wasiirada xubnaha ganacsatada ahaa iyo culimada waxa lagu la fagaarayo duruufaha abaaraha ee dalka ka jira dhamaantoodba oo isugu jira kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa u hayaamay Puntland iyo meelo lamida iyo kuwa dalka gudiisa intaba ku soo hayaamay ka soo hayaamay goobaha ay deganaayeen si weyn baa loo la fagaaray bal sidii dadka wax loogu qaban lahaa iyo wixii awood ah in la taakulaynti la gaarsiiyo waxa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay la gaarsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobolada bari iyo bal in la isku dayo intii awood ah in la isku dayo in la daad gureyn karo wixii la soo daad gureyn karo dadka jilicsan bariga fog ama Puntland uu hayaamay markii hore hadana dhulka kuleylkii xeebta iyo biyalaan ay ku dhacday iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaaladada ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaar kood duruufaha soo dhan baa laga wada hadlay go'aanka la isla qaatay insha Allahu ta'ala wiigaga soo socdana insha Allahu ta'ala wixii talaabo yar baa la qaadi doonaa laakiin shirka gudaha wuxuu ku saabsanaa in hawlahaas laga hadlo in xaaladda la isla qorsheeyo wixii loo qorsheyn lahaa iyo wixii duruufaha ku xidhnaaba waa loo qorsheeyay insha Allahu ta'ala maalmaha soo socdana gudi gaar ah baa loo diri doonaa oo bari tagi doona oo base ka dhigan doonta kulay Sanaag iyo Badhan si dadka ay ka soo noqonayo bari iyo kuwi la soo daad gureyn kara intaba wixii lala qaban karo ee awooda lala qabtay insha Allahu ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wazir